مركو هري وحن سلامة يا شعبك الصومالية ميل والبوي اي جوغان ولا ليال سلام كدب وحن ربائن شعبك الصوماليات لو داقو انت اللي او قاضي بدحوينيه هري محمد عبد الله فرماجو ايهين إسكت داي برير اه او لقو افقمين ايو دولة نماذا دستوركا ايو شرعيه دا دالكو farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah silamid si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii abriil ee dalka lagu dumin rabay haddaba maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad waxaa shacabka soomaaliyeed u caddeynayaa in xukuumadda federaalk soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah gaar ahaan xilliga kala guurka ah ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhamaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka sidaa darteed waxaan farayaa dhamaan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra-iisal wasaaraha cid kasta oo ka hor timaada amarkaan waxaan si dedega ah ula tiigsan doonaa hadduu alla idmo sharciga maxamed cabdullahi farmaajo san la wada socono waa musharax madaxweyne waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan waxaan u caddaynayaa saa darteed musharax ayaa tahay gees u istaag sida musharaxiinto kale kursigan u tartan saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah nama siin karo maadaama uu doonayo in uu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faaideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shaksiga ah taasoo ah waan boobaa ama waan banadaa caqliga ha shaqeeyo soomaaliye ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburina iyadana ma shaqeyneyso waxaan mar kale shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay in aan dalka inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore aniga ka shaksi ahaan waxaan hortiina ka cadaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo in la dhaco in lagu tagrifalo in sida larabo laga yeesho waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho waa xaaraan in, in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho anigana diyaar uma ihi inaan ummadda soomaaliyeed sidaan hore uga balan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacanteeda lagu cuno ama dambi lagu galo ay cid kale ga fadsato saadarteed waaan sacabka somaliyed markale cadeynaya doorashadan waa inay noqotaa dooraso hufan oo cadaalada loona simaaa gudiyada waaan faraya sida ugu dhaqsya badan meelaha a howlaha ka socto doorashooyinka inay ugutaan sida cadaalad ku salaysan doorasada anoqot mid hufan gudigii aanku arko inay baal maraan ama u eeanyaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayy waana taaganahay shacabka soomaaliyeedna waa taan ugu dhaaranay dhamaanteen sida aada la socotaan dhamaan shacabka soomaaliyeed shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii dowlad goboleedyadana way imaanayaan waana ku ballannay wayna soo socdaan dhamaan ool agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey wayna imaanayaan shirkana wuu furmayaa shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka hufnaanteeda iyo damaystirka sida ugu dhaqsiyabada doorashada markawaaa leeyaay acabkasomaliesheega mushaa kasasheega in imanka lagu qabo doorashada doorashada waa qorisku dhiib cidna kama yeeleyno in keligeed ay qoriga haysato ahayska maanta waa doorashaha afgembi maya wsalaam calakum waramatllahi wabarakaat marka hore waaan salaamayaa شعب الصوماليات ميل والبوي أي جوجان ولا ليال على كدب وحن ربائن شعب الصوماليات لو ذا أنت لابوينكي او أقاضي بدحويني هراء محمد عبد الله فرماجو أيهين إسكوداي برير أه أو لجو أفجمينا يو دولة نمذا دستورك يو شرعية دلك دا أطالب farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah silamid si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii abriil ee dalka lagu dumin rabay haddaba maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad waxaa shacabka soomaaliyeed u caddeynayaa in xukuumadda federaalk soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah gaar ahaan xilliga kala guurka ah ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhamaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka sidaa darteed waxaan farayaa dhamaan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra-iisal wasaaraha cid kasta oo ka hor timaada amarkaan waxaan si dedega ah ula tiigsan doonaa hadduu alla idmo sharciga maxamed cabdullahi farmaajo san la wada socono waa musharax madaxweyne waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan waxaan u caddeynayaa saa darteed musharax ayaa tahay gees u istaag sida musharaxiinto kale kursigan u tartan saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah nama siin karo maadaama uu doonayo in uu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'ideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shaksiga ah taasoo ah waan boobaa ama waan banadaa caqliga ha shaqeeyo soomaaliyee ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburina iyadana ma shaqeyneyso waxaan mar kale shacabka soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay إن أن دلك إن أي دلك كدا عضو دورا شوفا أو هرسادا إن أود دلك دا سن نبات أه لولا كالوريغو سن لوغا بحو أكرنان تا سياسات أو دلكو جليي مدحويني هي هور أنيغا أهان وحن هرتينا كعدينا يا إن أن مرنا أو دول قادن دونين إن دورا شوين كدلك إن لبابا إن لدعو إن لغو تكرفالو in sida larabo laga yeesho waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho anigana diyaar uma ihi inaan ummadda soomaaliyeed sidaan hore uga balan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacanteeda lagu cuno ama dambi lagu galo ay cid kale ga fadsato saadarteed waaan sacabka somaliyeed markale u cadaynaya doorashadan waa inay noqotaa dooraso hufan oo cadaalada loona simaaa gudiyada waaan faraya sida ugu dhaqsya badan meelaha a howlaha ka socto doorashooyinka inay ugutaan sida cadaalad ku saleysan doorasada a noqoto mid hufan gudigii aanku arko inay baal maraan ama u eeanyaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelay waana taaganahay shacabka soomaaliyeedna waa taan ugu dhaaranay dhamaanteen sida aada la socotaan dhamaan shacabka soomaaliyeed shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii dowlad goboleedyadana way imaanayaan waana ku ballannay wayna soo socdaan dhamaan ool agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey wayna imaanayaan shirkana wuu furmayaa shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka hufnaanteeda iyo damaystirka sida ugu dhaqsiya badan doorashada marka waxaan leeyaay shacabka somalienasheegaa mushara kastasheegaa in imaanka lagu qabo doorashada doorashada waa qor isku dhiib cidna kama yeeleyno in keligeed ay qoriga haysato halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya wsalaamu calakum waramatullahi wabaraka